وقال له علماء ودين يوح قرت كلا وقلبتها كلها الله تلفشي كان SBC مقالة هرقيساء ايا وحاي تعسي تيران يلا يهودرين قويسكي قرابة دي يقود هامبا ومدى صوماليه تقري دي كتمي الله نعريسته شيخ عبد الناصر الحاجي احمد وقرح لقوله اكتاين مقالة كسمايو نالك محمد سوني مين انو تعسي دينا شيخيني الهي هون نحريسته عريس تشنا الله كورابيو واد لي دا دون كاين تو جوغي سو عم بو شقيي وحنا فيليا ان اخرنا لوو جعليا دون كنا وا لوو جعلا ماركا وحنا لهنahay ان لله وانا اليه راجعون الهي وحنا غبرينا جنات الفردوس شيخا الهي انو جيو وخيو كتغينا سمير ايما دمان كسيو علماء يو دد وينه يعيد كستبا gobolladii uu sheekh albalad ka wahaana waxaan leenahay dhamaantay masamiriyey maal Allah inaga siiyo isagana jannadii Allah ku abaaliyo ee dhita kadib waxaan leeyahay cidii gay u geysatay falka argagaxale ee kaarta Ilaahay waxaan ka baraynaa Ilaahay inuu soo qabto sida ugu dhaqsaha badan Ilaahay inuu soo qabto moojiyana bismillaahir rahmaanir rahiim alladheena idaa asabatkum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaaika alayhim salawaatun min rabbihim wa rahmah وأولئك هم المهتدون halkan waxaan ka direynaa taasi tiiraan yale waxaan ka direyno geeridii naxdinta badnayd ee xanuunka badnayd sheekheenii caalimkeenii Sheikh Abdul Nasir Haaji Ahmed Yusuf Ilaahay subhanahu wa ta'ala jannatul firdawsa ha ugu deeqo sheekha gacan ka xaqdaran baadishay waxaana lagu dilay diinta Ilaahay subhanahu wa ta'ala faafinteeda iyo dariiqa saxda ah oo bayaaminay baa lagu dilay Ilaahay waxaan ka baryeynaa ميزانك حسناتك ربي سبحانه وتعالى وحي وجهد علم براي أمادة إلهي إنو جناتك سكو جاي وشهيد شهيد كون قفك هدو دين تكود انتو أو لقود له وحن نور رجلنا خير إن شاء الله تعالى إلهي سبحانه وتعالى ميل رون إنو مريو هي نور رجلنا إن شاء الله تعالى إنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون هل كوحان قدرنا تعصي علمك يقوينا شيخ خيجي شيخ عبد الناصر حاجي أحمد مفسر كها إلهي سبحانه وتعالى وحن إلهي ويديننا إن إلهي سبحانه وتعالى شرة الفردوس الأعلى إن إلهي كوا بها المريو ندور على الرموض أول انت رنتي انت هو حي موجيني على مدى شهيدك شيخ قاري وكو قبتي غفكو إسلام كادو قبتانا وشهيد كعانك حق ضرب بعد الشيء يسوي دعوتي كوتشيرا او صفري او لا دور كل او كيلومتر او صفري ayay baxaan ku raada ayay ilaahay subhanahu wa ta'ala oo haqi u keeray isagu waxa rajaynaya maana hubaa inuu inaga raystay meel fiican oo maray laakiin inaka waxay u noqotay indha la aanbay runtii ay inuu noqotay indheheenii buu ahaa dhinac kasta oo la eego sheekhu ummada dhexdeeda wuxuu ka ahaa allama ayuu ka ahaa بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون شيخ عبد الناصر أحمد سيد علماء أي سوى ذا شيخان وحوها شيخ رنهان تيعان كواه تعود صومالي أوردن ميلي تشوكتبا وحوها شيخ آد لغة تحقليو تفسير كقرآن كماركت علماء آد ماركت وغو دير أيو كمداها رنتي ماركت شيخ هسوى شيخ ماركت لتبي ماشا أو كبعي بوسكا أو كبعي waxa kale oo la sheegay sheekha markii uu tagayay meesha Kismaayo lagu qarciyay inuu sheekh ku yiri iskaga joog meesha meel khair qabta ma aha laakiin wuxuu ku jawaabay sida xaq ahayd wuxuu yiri kulli nafsi daa'iqatul maut anigu maaragtay saacad baan leeyahay meesha Ilaahay maaragtay qadaraayaan ku dhimanaya maaragtay tii ayaa maaragtay subhanahu wa ta'ala uu sheegay ayaa maaragtay meesha maaragtay ka dhacday tiim alxamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin نبينا محمد عليه أفضل السلام وأتم التسليم وبعد إنا لله وإنا إليه الراجعون إنا لله وإنا إليه الراجعون انقلبتها هلكا وحان سكون ميد أوفردنا جيردي كتميد دمان جيغ صوماليات قرهان ديغانا دا أساسي قرهان مقالات الأسعانود يوغوب الكسول او اين اوكسون هاي ان عالم كوينا شيخ عبد الناصر حاجي أحمد حاجي يوسف حاجي إسحاق oo geeriyooday gacan ka xaq darna ay dishay gaari lagu gubay oo lagu qarxiyay Ilaahay waxaan uga baryaynaa maanta tiiraanyada waxaan la dareensanahay qoysaskiisii labada ahaa iyo caruurtiisii saddexda ahaa iyo walaaladii iyo dhamaan deegaanada oo diinta ka fidin jiray oo dhan ardaydiisii
meel kasta waxaad ku arkaysaa dhawaaqa iyo tacsida ka soo baxaysa, waxaad arkaysaa meel kasta in laga murugaysan yahay, waxaad arkaysaa in shaykhu meel kasta oo aad furtid in maaragtay tacsidiisu ay taallo. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu halkan uga tacsiyadeen Sheekh Cabdinaasir oo ku geeriyooday magaalada Kismaayo. ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannatul firdowsa ku casuumo, marti la jeeliyay ka dhigo ayaynu ilaahay ugu ergeynaynaa. Ummadda muslimiinta ah oo dhanna waxaynu ilaahay uga baryaynaa inuu samar iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan qoyskiisii, ubadkiisii, iyo oradiisii iyo eheladiisii kaleba, iyagana in ilaahay samar iyo iimaan ka siiyo. Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta S B C, Hargeysa. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.